أخون أخلاق كمرن وحل بعاد لغلسي سوماليدو waxay tiraahdaa dabeecaddu diinta waa ka bar dabeecad xumo dadka saartay khubarada ku takhasusay cilmi nafsiga aadanaha markay arkeen dad fara badan oo darajo sare ka gaaray akademiyada jaamacadda laakiin dabeecaddooda iyo macaamilaadkooda bulshada uu aad u hooseeyo aadna u liito ayay cilmi baaris dheer ku sameeyeen dad fara badan gunaanadka cilmi baaristoodii ayaa waxay noqotay in aadanaha uu leeyahay laba aqoonood oo kala ah IQ iyo EQ IQ-da oo ah akademiyada iyo waxbarashada lagu kasbado iyo EQ oo ah macaamilaadka iyo akhlaaqda fiican oo qofka ku kasbaday markuu yaraa waalidiintiisa bi'ada uu ku noolaa diinta iyo mawaaqifyo qofkaas soo maray nolosha oo dhib iyo dheef isugu jira khubarada sidoo kale waxay intaa ku dareen in labadaba ay muhiim tahay labada aqoonood qofkii isku helana ay nimcad tahay laakiin haddii la doorbidayo waxaa la doorbidaa midka EQ-ga boqolkiiba 80 boqolkiiba 20 midka IQ-ga ah ee ah akademiyada gaar ahaan qarnigan casriga aan ku jirno macnaa dabeecadda ayaa aad ugu muhiimsan oo aadanaha inuu hormariyo walaalayaal ilaahay wuxuuna siiyey waddan qurux badan oo wanaagsan waxa kaliya lagu dhaqi karaana waa dabeecad wanaag waddankeena wuxuu u oynayaa una hanqaltaagayaa in jiilka cusub ay ka soo baxaan aqoon-yahano alla ka baqo oo aan aqoonta caloosha ka hormarinaynin oo aan la iibsan karin lana cabsi gelin karin hungurigana aan wadin waxaan ku boorinaynaa jiilka cusub inay noqdaan aqoon-yahano dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen waxa uu sheegayana noloshiisa ka muuqato hadduu alla yidhaahdo ilaalinayana dhaqanka fiican ee lagu yaqiinay mujtamaca Soomaaliyeed marka aan kasbana dabeecaddaas hadduu ilaah yidhaahdo waxaan baahi u qabnaa aqoon horumar keeni karta rabbigeed iyo aakhirana rumaysan adduunkeedana dhisay